golaha badbaadada koonfur galbeed Soomaaliya oo maanta shir ka yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka hadleen dagaal beeladii dhawaanadan ka dhacay magaalada Baydhabo waxana ay sheegeen in ay xiriir la leeyihiin dagaal beeladiyada arrimo siyaasadeed waxana ay baaq u direen beelaha ku dirayay magaalada Baydhabo waxayna ka codsadeen in ay joojiyaan dagaalka oo aan maanta loo baahnayn wax dagaal ah balse loo baahan yahay in loo diyaar garoobo doorashada madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo la filayo 17ka bisha 11aad in ay ka qabsoonto magaalada Baydhabo Maxamuud Xuseen Marshaale iyo Aadan Iidow Aadan ayaa waxa ay ka warbixiyeen shirka jaraa'id ay maanta ku qabsadeen Baydhabo waxyaabihii ka soo baxay may garanayna dhacdooyinka oo isku horsheeno oo qabaa'ilada ay in dadana gaar ah ka jiraan iyo jirto oo garagahayna runtii magaalada may lahaytay guddoomiyihii goboladda lahaytay dog magaalada taliyaha qaybta leh taliyihii saldhiga jar may jira lankii oo kubaay qaybta lixdamaad ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed jamaalitaan runtii ma arwaanaato taliyihii saldhiga ma qoyin murugo taliyihii qaybta ma qoyin oo booliiska kii militarisas oo kale guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadeena ma joogan ma iswarsashin baana ma xaq baari xilliga ma xaq baari sababta in iswarsan ma in baahanta in iyo iswarsata sirli ka helay nolol loo casay cadaaladdaas nolol loo casay cadaaladdaas ma in ka helay maamulku ku meel gaar ah waqtigay 8-24 maalmood fudimo in jidha maaysan ku bacda doorashadiina maamul kan maamul bedelow la helay haddii la helay maamulka maamul bedelow insha Allah maamulku ku cadaalad fayle la helay oo tool is dagaalo oo dhatiin is fiiridan ma ah wali lahaa meel maamul aan baahanta wada shaqey aan baahanta dhalinyaradii ulmaadiinkii odayaalkii wali lahaa hooseey la fiirinay kor hal fiiriyay waa magaalada keliya maanta un error korna Baydhabo abnishe iyo amaanshe eedan fayle marka wali lahaa dhalinyarada odayaalka ulmaadiinka waliba lahaa walaan oo hoos la fiiriyo hal isku dhaafay barnaamijka oo meelan ku jira oo entertrib hal isku dhaafay marka wali lahaa horta tan koowaad dhalinyarada iyo odayaalka iyo ummadda magaalada Baydhabo ku nool walinka baaqay intii hoos ku dhaafaan wali kale ka baaqay horta dowladda tan waqti shadhamaaday ma ka haysata marka walaysan lahaa dhatiin aynu ku faa'iidaysanay qof walba kiinka taraan ay dhatiin ku faa'iidaysanay heer walila deeray maanta intiisan dhatiin iska dara oo lastusa programmas aragaanay laakiin marka waqtiga dhamaaday isin dhatiin lastus golaha badbaadada koonfur galbeed Soomaaliya ayaa mar waliba wax ay ka hadlayaan xaaladaha foosho xun ee ka dhaca deegaanada koonfur galbeed حسن علي داود حسن شلري ستار تي في بيدبو